Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inay qarash fara badan ku bixinayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka dalka. Faahfaahinaya warkan. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa qoray faallo uu ku lafagurayo khilaafka ka dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Khilaafkaas waxaa uu noqday mid cirka isku sii shareera arbacadii la soo dhaafay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dhex maray buuq sababi gaaray gacan ka hadal hubaysan. Qalalaasahaasi ayaa laga hortagay dadaal ay ciidamada AMISOM ay sameeyeen. Ciidanka khaaska ah ee danab ee Mareykanku tababaray ayaa loo daadgureeyay dhismaha baarlamaanka si ay u sugaan ammaanka guud ee xarunta golaha shacabka. Ismarinwaagii ka taagnaa dhismaha baarlamaanka waxa uu dhammaaday kadib markii uu taliyaha ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu kala dabqaaday Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo si wada xaajoodka loogu dhammeeyo khilaafka taagan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hoggaaminayaa dowlad aan awood lahayn, taasi oo tijaabinaysa culaysyada awoodeed ee kaga imanaya lixda maamul goboleedyo ee dalka ka jira iyo maleeshiyada Shabaab. Wargeyska The New York Times waxaa kale uu qoray in xaaladaasi qayb ay ka tahay muranka ka dhashay go'aankii ay xildhibaanada ay ka qaateen shirkadda DP World oo ay dowladda Imaaraadku ay maamusho. Sannadkii hore, maamulka la magacbaxay Somaliland ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya waxay heshiis ay la saxiixdeen shirkadda DP World si ay ugu howlgalaan dekedda magaalada Berbera. Heshiiska Somaliland iyo shirkadda DP World ayaa noqotay muran caalami oo ku soo biirtay muran siyaasadeedka gudaha Soomaaliya iminka ka taagan. Muranka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka kala dhexeeya dowladda Qatar ayaana sii ololeysay faragelintaasi iyada oo dowladda Qatar la tuhunsan yahay in ay taageero maaliyadeed oo ballaaran ku bixisay guushii uu madaxweyne Farmaajo ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dhacday sannadkii hore. Dhinaca kale, cilmi baaris sare oo ka tirsan hay'adda The Heritage Foundation oo la hadlay wargeyska The New York Times ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay u ololeyneyso dagaal ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo horey u diiday tallaabadii ay Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku go'doomiyeen dalka Qatar. Si kastaba ha ahaatee, galaangalka dowladda Imaaraadka ay ku leedahay arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa u fududeynaysa in ay daaha gadaashiisa waxay ka maamulaan maadaama ay gacan saar iyo wada shaqeyn rasmi ah ay la leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyo in laga yaabo xubno ka tirsan golaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya oo garab rasmi ah ka helaya dowladda Imaaraadka.